salaamun min allahi calaykum duhur wanaagsan ku soo dhawaada muuqaalkan wuxuu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono arrimo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta haddii ay noqon lahaayeen mashaakilka xiddiga mascuud ozil iyo gunners lagu daray real madrid iyo dhibaatada difaaca iyo kulamadii ugu dambeeyay dhibaatadii kooxda ay ku jirtay lagu daray xiddigaha barcelona haddaba hadii aad ku cusubtahay fadlan subscribe no saar si share gale saaxiibadiina la wadaaga muhiimada todobaad like inaan ugu dhiirigelisaan anagu ku bilownay nadiga kubada cagta iyadu markaasi arsenal xidigada mascuud ozil waxa la sheegay gibi ahaanba in laga reebay xidigaha kala qayb galaya arsenal isla markaana u ciyaaraya tartanka europe league iyo waliba tartamada kale hadii uu noqon la premier league iyo waliba gudaan macnaheedu waxay tahay arsenal way is xidigan waa soo gabagabobay oo mar kale way adkaan doonta isagoo la arkay isagoo xiray maaliyada arsenal inkastoo arteta xitaa isagu sheegay dib inuu weegayo oo wax badan ka fiirinayo macnaa waxay tahay mashaakilaadku in uu jiro mashaakilkuna uu yahay mid aan qarsoonayn oo uu iska cad yahay sidaas ay tahay kooxda kubadda cagta gunners arsenal xidigan isagu mushkilad ma leeyahay arsenal samaxaysa kaga qaldan tahay marka leego arsenal dabcan xidig horto ka fiican marka aad eegtid isagu aad buu u yaryahay marka laga hadlayo bamiyon iyo waliba ragga kale oo aad u kooban oo markaad eegtid kooxdu wax badan siinayo laakiin xidigaha arsenal iyagu ka ciyaaraya si kastay waxa ugu fiican markaad eegtid ma aha kuwa markaasi ay ka fiican yihiin mascuud ozil marka laga hadlayo maamul ahaan markaad eegtid waa laga yaabaa inaad soo heshid 4-5 xidig oo ka fiican oo wax badan markaasi karoon hadda marka kooxda kubadda cagta arsenal xidig u ciyaara mascuud laakiin macquul maaha xidigaha markaasi wilog wilog iyo kuwan kale oo yarka inaad tiraahdid dartood baa keed u gelinaya oo waa ay ka fiican yihiin taa horta cidna maskaxdeedu ma galeyso laakiin way jiraan xidigo markaasi wax ka badan siinaya inkastoo sidaas ay tahay maamulka arsenal ay sheegayaan in marka dhibaatooyin jiro macnaha sheekadu waa ka weyn tahay xidigan tayadiisu iyo waliba arrimaha kubadda cagta ku saabsan sidoo kale waxaa iska cad markaasi arrimadaha hoostiisa inay jiraan oo ku saabsan haddii ay noqon lahaa xidiga mawaaqifta uu ka qaatay waddanka shiinaha ama qadiyada kala duwan oo arsenal aysan jeclaysan dabcan isagu si cad buu markaasi dee warar laga xigtay ay sheegayaan in lagu haysto arrinta shiinaha iyo weliba dhaqaale ahaan nadiga arsenal dhaqaale fara badan baa kasoo galay shiinaha isla markaana mashaakilaad fara badan ayay markaasi kooxda doonaysa inay ka markaasi ka leexato sababto a waxay sheegtay in arrimaha mawaaqifka markii uu ka qaatay igor in isaga gaaray u yihiin laakiin isagu aysan quseynin marka iyagu maamulka ayaa laga hadlayaa ka maamul ahaan mana qusay bay yihahdeen anagu ee waxay quseysa arrintan mascuud ozil isagu wuxuu sheegay marka arrintaa darteed in loo haysto laakiin dabcan isagu wax badan horta ma siino isagu waa ku iman doonaa qaladaadku leeyahay laakiin maamul ahaan cidna ma qancinayso in la yidhaahdo xidiga arsenal u ciyaaraya marka laga rabo 5-4 xidig marka laga tago waa ka fiican yihiin horta cidna ma dhihi karayso laakiin xitaa geesta kale haddaan nimaano markaad eegtid nadiga kubadda cagta arsenal wax badan oo laga baahnaa isagoo muusan siin marka leego isagoo boos weyn kaga jiray isagoo mushaaraad badan la siinaya ninkan marka aad eegtid horta wuxuu lumiyey qolka labiska adiga xidig weyn markaa tahay waxaa kugu waajiba qolka labiska inaad kasbatid macnaha waxay tahay qolka labiska waxaad aragteen arrintii markii corona lagu guda jiray mushaaraadka la jarayay qolka labiska marka xidigihii arsenal ayaa waxaa xog ku saabsan isaguo bixinayay macnaha waxay tahay qolka labis guud ahaan isagu kasbashada inuu lumiyo sidoo kale awooddiisa jirhaaneed inuu ilaashan kari waayo oo dabcan wax badan uu kooxdu siin lahaa isagu uusan siina marka laego haddii ay noqon lahayd si fiican loo tababarto dhafarka habeenkii in la yareeyo dabcan waxyaabo markaasi macquul aan ahayn oo xidigaha kubadda cagta waajib ay tahay inay ka haraan isagu uusan ka harin waxyaabo badan lagu eedeynayaa jirta mushkaakilkan iskama bilaaban habeen iyo maalin waxay ahayd marka ugu horreysa awoodis jiraaneed inuu lumiyo dhafarka badan iyo waxyaabo badanoo lagu eedeynaya ayaana ka mid ahaa marka dabcan awooda jiraaneed xidigu waxyaaba ugu muhiimsan ronaldo aad arkaysaan laasimadiisa iyo sida ugu dadaalaya awoodiisa jiraaneed waa wax ugu muhiimsan marka arsenal dabcan cidna horta kuma qanacsan in xidigan wilog iyo weliba kuwa kale ayaa markaa ka hooseeya ama taya ka hoose siinaya laakiin awoodiisa jiraaneed oo waxay ugu muhiimsanaa isagu sabab uu u lumiyey isaguna ulaha marka mashaakilku horta wuxuu yahay mid ka duwan ama ka weyn marka leego arrinta ku saabsan kubadda cagta iyo weliba xidigan wax badan ayuu sameyn waayo arsenal uu ciyaari waayo taa ayaa horta iska tahay haddii aan nimaano nadiga kubadda cagta real madrid xaalad hole waxay noo muujisay in mashaakil uu jiro in kooxdu ay dhibaatoonayso in kooxdu ay u baahan tahay dabcan xal degdega marka leego xidigaha kooxdu dabcan aan isweydiinay xidigaha kooxda kubadda cagta real madrid hadda u ciyaaraya kulamadii lasoo dhaafay in guulo xiriira kooxda marka guuldarooyin xiriira kooxda ay soo gaarto waa waxa ugu daran ee ugu dhibaataysa marka leego waqtiyada hadda la joogo kale sababtoo ah kooxdu waxay doonaysay in ay markaasi tartan ka difaacato waa la liiga in jaminisiga iyadoo markaa haddii lagu guuleysan karo meel dheer laga gaaro
لكن إن قادش جرون كا يقول دري كسو قرت جرون كده لو قرعي حالي شر شقتر دونيس كنا جرون كريال ريال مدريد أمبوها الفردو دي ستيفانو بالو عياري لكن أرنت مشكلة ده واحد تاي إن كوحدو حديقه هيدو أتكدري ميسيد إن مركز الروح دي كون رسمي وكلا يقو أيسان مركز وعيارين إن عيار مركز صاحبتيني موكلا وعياريان قيبتي وردات كي داوضي كوحدو واحد يهيد ميد آن وحبادان مركز حديقه أيسان إسلبينو أدري ميسيد إن روح دي دقالات ولبا ريال مدريد كهور كورونا مركي كهور كعليارات كده وصل مع لودي بلودي كورونا مركي لقى صنع ذي كورونا وهي هاي تكون عدو مدة قال لهم اسمه ده دوني سنة يكون قول اسمه ده حديو وغيران ده قال لهم لكن هذا عكس يدو حد ريم يصور تحد كل ما ده يهين كوا مركزي ده صاحبتني مكلا سدو كلا واحد جرى كوحدو إن أودي تجرانة دي أدي هذا فعلا المركز لاقو وقت جا كوحا كنا أودي تجرانة ده دولي ده أي أرد يين ده قال لهم يين لكن هذا كوحا كلا مدام وحبة دائما يدري من سام مركز لاقو أودي تجرانة المركز لاقو فيري مركز مشاكلات كورتو ده زيزو ومهم إنه هو على حل أنت كوساب سن سدي هو قنعين لها طبعا ما ملكا يوجد هن كوحدو كبدا عكتا ريال مدريد معي عليه ده زيزو وصح ده أدل وقت لقى هذا اللي متشوق ولا ميرا هذا تو بركة في عنا ده زيزو السين لها يدرت مجرت مركز لاقو كل كلا بسكي سدو حلي أنت كوساب san de natiijooyinka guulaha iyo xidigaha Real Madrid ku ugu fiican iyo wada jiraanay sidoo u dhisay sidaas daraadeed kulamadii ugu dambeeyay ma ahayn Madrid marka la eego xidigaha kooxdu xitaa marka aad fiirisid xidigaha keedku galay isagu waa sax inuu ka fakaray marka la eego dabcan kulanka classico xidiga muhiim ah keedku galay laakiin kooxdu xidigaha difaaciyan aad bay u dhibaatoonaysaa kortu waxa la tolaa dib u san ahan lahayn ugu yaraan 4 ilaa 5 gool oo kale way dhalan lahayeen oo kooxdu kubada cagta shaqtar way dhalin lahayd kubadii u badbaaday macayle Varane iyo waliba marka Militao ma aha kuwa matali karaya marka la eego xaaladda sidee u ciyaarayaan ka hadlina hal kulan waa sax laakiin Ramos hadii uu maqan yahay kooxdu mar walba ay dhibaatoonaysaa laakiin Ramos adiga 38 kulan kuma ciyaari karayo sababtoo ah isagu daadiisu waa dhowr iyo 30 wuxuu baahan yahay isagu marka kulamada qaar in la nasiyo uma ciyaari karayo sidii marka 30 jir iyo waliba sidii uu isagu 25 sano markii uu jiray iyo dhowr iyo 20 sano kale way adag tahay marka mushaakilku wuxuu ka kooban yahay marka kooxdu oo lumisay sidaan waa sheegay wuxuu yiri kalsooni ahaan kooxdu way lumisay kalsoonidoodu marka mushaakil fara badan ayaanu arkayna Madrid in dhibaato ay ku jirto rasmi ahaan marka aan eegno maxay la kulan xiriirin laga adkaado dabcan waa sax kooxdu inay ku jirto waqti fiican hor markii dabcan xilaalada inta uu soo dhamaano si weyn ay u difaacday kulan xiriiraya adkaanaysi laakiin hada tii kama muuqato kooxdu waxaanu aragnay xidigaha inay yihiin marka ku culus qadka dhexe difaaciyan markaasi qaladaad mar waad arkaysaa goolashi laga dhaliyay gool markaasi baaran laga markaasi mar dambe uu soo bixinayo laakiin kubadda markii ay goolayaha gaareysay waxay ahayd mid marka mashaakil farba xidigaha waad arkaysaa shan xidigo kooxda shaqtara inay goolshi ay joogaano xidigaha kooxda Madrid iyagoo ka badan haddana fursad aysan markaasi ka joojin karaynin marka mashaakilku wuxuu ahaa mid muuqday Madridna waxaan arkaynaa in ay u baahan tahay xal degdeg ah hadii kale xilareedka sidan hadii uu ku socdo waxay adkaan doontaa markaasi in kooxdu ay wax badan ka sameeyso ama ay difaacato marka la eego horyaalka maxay leey dhanka wada jiraaneed iyo waliba dhanka markaasi kulamada in ay kooxdu ay xidigaha dhiirigelin u helaan oo ay u dagaalamaan waa waxa ugu muhiimsan labadaba aan arki doonaa waqti badan ayaan haysanayo waan ka hadli doonaa maalmaha soo aadan kooxdu iyo waliba natiijooyinkooda hadaba Barcelona aan nimaano maamul kooxdu kubadda cagta Barcelona hadii aanu eegno xidiga ahaan dabcan kooxdu waqti hadda kulamadii ugu dambeeyay way dadaalaysay way adkaadeen wax badan bay sameysay laakiin arinta ku saabsan kooxdu kubadda cagta Barcelona waxa ugu muhiimsan in afar xidigo kamid safka Blaugrana ee shiisada lagu daray waa xidiga Frankie de Jong, xidiga Lenglet, Pique iyo waliba dabcan xidig kale oo Stegen ah. Dabcan waxa la isweydiinayaa in 2024 Pique loo gaarsiiyo heshiiska lagu markaasi ilaa hadda lagu daro ilaa sanadaas uu sii joogo maxaa u soo Pique aad ogtiin kooxdu in markaasi wax badan uu siinayeen kooxdu Pique oo hadda taageerayaashay ku kacsanaayeen oo ilaahayeen Pique uma qalmay marka kooxdu sii joogo waa dadaalay wax badan buu sameeyay Pique ha laakiin oo duqo marka duqobay waa waajib in kooxdu uu ixtiraamo oo isagu iska tago de mashruuc fiican waa leeyahay Pique waa ogtiino shirkadda markaasi Rakuten isaga ayaa sabab u ah in adiga la saxato hadda maalgelisa maay marka aad bay markaas isugu dhow yihiin shirkadaas oo marka dhanka ganacsiga ay aad isugu faamsayeen sababtaas ah haddii laakiin in heshiis lagu daro way ka weyntahay arintaas ma qosayso yaale sababtu waxay tahay nadii kubada cagta ee Barcelona iyadu waxay doonaysaa in mushaaraadka ay jiraan xidigo dabcan waa lagu daray heshiiska laakiin mushaaraadka waa jaraya oo mushaaraadka uu qaadan lahaa ma qaadanayo baa la yiri waa la dhimi doonaa mushaaraadka laakiin isaguna waa sii joogi doonaa mushaaraadka jaban uu yu qaadanaya laakiin shaxdan buu ka siimid ahaan doonaa
in kayd la geliyo oo kooxdu sii joogo waa kayd laga maarmayo laakiin in la yiraahdo afar sano kale uu hadda sii joogaya maxaa yeelay hadda 20-ka lagu jira ilaa 2024-ka hadii heshiis la siiyay macnaha waxay tahay afar sano hadda dhimanaya UBK sii hortaagnaan doona kooxda kubadda cagta Barcelona marka waxay tahay mushaakil weyn oo kooxdu ay dhibaato doonto okay marka laga tagay taakeed hadii la geliyo xidiga kale fursad la siinayo waxaad ogtahay inaad xidig marka safkaaga ka tirsan aadan ka maarmeynin in markaasi aad dirtid ama aad Adviri Bradwood baa kooxda jooga wariyahan bay u baahan tahay waa la soo gaday laguma xisaabto min xidigaha ma soo noqon doona miya la sabri doona corona ma iman doona fursad ma la heli doona laguma xisaabto waa la keenay xidiga markaasi Dembele iyo Luis Suarez bedelkooda ayaa la keenay iyadoo la keenay haddana lagama faa'iideysan oo kooxdu waxay ahayd mid marka wax badanaysan uu san u ciyaaray marka muxuu sii hadda ninka la yiraahdo Martin Brighton waxba ma siin marka xidigaha safka waa kamid ay weeriyaan baa u jooga kooxda haddana kooxdu waa bilaa weeriyaano de Ronald Koeman ma haysto weeriyaan baa leeyahay oo waa aragtay kooxda weeriyaan fugaay bugaay ku ciyaareysa marka oo feyga marka waa mushaakilaadka maamulku ay galeen haddana xidiga badan hadda waxa leeyahay Griezmann iyo rag kale oo afar ah ayaa loo jira hadafka guud ee ay ka leeyahay waxa ay tahay marka sanado kale sii joog laakiin mushaaradka la yareynaya laakiin hadhow maxay ku dhibtoon doonaa marka waa lagu dhibtoon doonaa hadhow sidii kooxda looga saari lahaa xidigan ya iibsanaya imisa ma ku helaysaa hadda 20 milyan ay ku soo markaas iibsaday Martin Brathwaite miya lagu helayaa la isweydiinaya laguma helayo marka mushaakilaadka marka taa waa hadhow marka xidigaad marka sanado siisid ya ka iibsanaya ayaa marka ku dhibtoonaysa marka qiimihiisa si ma ku helaysaa oo waxa markaas la isweydiinayo aduna sadii si sheer galay saaxiibadeen la wadaaga salaam.